gudiga nabadgelyada ee gobolka sool oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka sool ayaa gaaray deegaanka jidbaale ee gobolka sool waxaana ujeedka safarkood ahaa kuurgalka xaaladda deegaanka iyo xoojinta nabadii lagu soo xiray deegaanka adhacadeeye oo u dhexeysay bulshada wadadega deegaankaasi jidbaale iyo deegaanada ku xiran iyadoo kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi kalana hadlay sidii ay nabadda loo ilaalin lahaa saad aragtaan waxaan joognay magaalada jidbaale saakan halkan soo gaarnay waxaanu wada hadal la yeelanay odayaashii deegaanka jidbaale waan is wareysanay si fiicanna waan isku wareysanay kolley waxaa la iska wareysanayay si aan baqaadka shirweyne lagu soo gebagabeeyey magaalada adhacadeeye ku soo dhammaaday sidii loo si aan baqaadi lahaa wixii inta la dhammaystirayo oo guddiyadii ay marayaan deegaamadiina in nabadgelyada la ilaashado oo laga wada shaqeeyo labada dhinacba muxuu ahaa nabadda la adkeeyo nabaddu waa muhiimaddeena koowaad waa bini aadamku ku nool yahay marka shirkaasna si fiican buu nagu dhammaaday odayaashiina si fuucan bay nagu warrameen hawshii ayaa loo yimi si loo damiyo oo loo soo afjaro oo looga hortago oo aan wax dambe u dhicin halkana shir baa lagu qaatay maamulka iyo labada beeroodba halkan xoogay shaqaaqada yari ka aloosmaysayka ceelka jidbaale iyo ceelashan kale midna inaan lagaga ogolayn ama laga dul qaadanayn in hub lala yimaado ama ciidan hubaysan yimaado ama kuwa ku noolhi ay hub la soo baxaan ciidamadu way marayaan way imanayaan wayna soconayaan qorigay qabteen dib loo celin maayo intaas ayaan u sheegayaa fariintaa ayaan u gudbinayaa deegaanka dadka bulshada ku nool jidbaale arrintii adhacadeeye oo horey loo dhameeyey ayuumaan xaalxaalkeeda u soconnay aan jalanka kaabaya dee ku darayaa meesha qori lagama ogola qori lama ogola nabaddana waa u dhibaato qorigu oo meel labataa qori laguma qaato haddii go-aan laysla qaatay qoriga la qabtaa dib u noqon maayo ninkastaa qorigiisa ha ilaashado dhammaan ceelasha oo dhan hadday kan tahay iyo kuwa kaleba qori lagama ogola wixii halxaaleed dhimanna guddidii hore loogu saaray waxaan u nimid uun waa kormeer uun nabadgelyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo sidii loo xoojin lahaa nabaddii adhacadeeye beelaha siyaad maxamuud ay ku gaadheen runtii aad waxaan ugu mahadcelinaya odayaasha iyo deegaanka iyo dadka labada beelood aan u nimid sida sharafta iyo qiimaha leh ay nabadda u xoojinayaan qol walbaana ay dhinaceeda uga adkaynayso waxaan le odayl sii xoojiya halkan kasii xoojiya nabadda ka xumaynaya iyo kii xunna annaga fartan ugu fiqa annaga soo qabana ha qarsanina kiina xun sidaa la sheegay dowladdu heshiis baa arrinta laga gaadhay heshiiskaasi muddo sagaashan cisu ku dhowdhow buu adhacdii ka socday boqolaal sano wixii jiray baa lagu soo dhameeyey nabaddaas sidaan u fuliyeen wax allaale wixii idinku aad ku heshiiseen afkiina aad ka tiraadeen wax ku kala qorateen dowladdu waa fulinaysa hadhow nin ayuu dhibsanin insha allah hubkaa yimid wax huba lagama ogola deegaanada la wada degan yahay ee dadka ehelka walaalaha ay iska soo galaan hub lagama ogola qorigii la arkana waa la qabanayaa noqona maayo waa qodob ceelashii cashintana waa la wada daaqaya waa la wada cabaya weligeedna waa la wada cabi jiray wax intaa ku dheeraad ciddii soo gelisaana tallaabo dowladeed baa laga qaadayaa wixii aad waraqda ku qorateen aad waseexdeen baan inagu fuliyeenna ciddan baanu shireennaa iyo ciddan baanu isu keennaa ma jirto ciddii qaladle baanu tallaabo ka qaadanay meesheedana ugu tegannaa ilaahayna waxaan ka baranaya nabadda aynu noo xoojiyo cabdifataax regal aerial tv laascanood